ومارا يا دتك متقين تعا وحان الله جمعين يا يولي دتك ربي كعب صلاة الله الرحمن كحقي سأيقو وفود الله وحان سوغا ان الشدة اي نارتو اسكالي لهاي اي دتك نارتا قلا سيدا جيركو اللي يليو اي وليبا دتك نارتا قلا وحا قبب بغن سيدا ونبي حديث كو يريد دمركا صلى الله عليه وسلم سيادرت النبي دمركا وحا قدري ان يصدقات بحيان بغن ان بغن استغفارتان dunuubta iyo xadgudubkana iska ilaaliyaan ayuu u diray sallallahu alayhi wasallam say uga badbaadaan cadaabka in badan oo kamida waxaan daraasa ku samaynaynaa jannada iyo dadkeeda ayaa wax ka tilmaami doona haddii allah qadaro daartii ugu dambaysay afarta daarood baan ku jirnay oo ahayd in qofka janna la seexiyo iyo in naar la seexiyo waxaan allah ka magangelaynaa jahannada waxaana allah weydiisanaynaa janna وعن رسول حديث كيري صلى الله عليه وسلم قفكو هدو سد حجر الله جنة ويديستو جنة دو وحي ترى الله إسو قلي نار هدو ألا كم مغان قلانا نار تو حي ترى الله وقفكا سايكيني وهدو دريق جنة دانا هايو دريق نار تانا كفكا عرب ايو دارتا استنة ليرا ودارتا دادك ألا النعمي دشو دا اي سيحان دوانان نبيالك صديقينتا شهدادا صالحينتا ايا اسكاله ودار هوستيدا اي وبيال دردريان دارهيدا ايو جيرهيدا وبيغا عانها وبيغا خمرلا وبيغا بيها اي وبيغا مالبكا او ان مد اسبدل يا جيرين ودار سرها كويا لغو ديسي غيب كميرا الذهب غيبنا لغو ديسي فدا دوبدا اللي اسكول دجينا يانا اي مسكي اكثر تحاي او عرف بدن ودار قرور حرائية دقحانتا تالا اي لؤلؤية جوهر تهي ودار عرده اي زعفران تهي وحوال بقول ذهلون اي جوهر لوريجية كسامي سيهين او نور كورو او سكس امو غنيو وبيال كورو اي شميان فاكي هذا اي قدار تهدو اي عقار تهي او ادو عجيب بدن او دمر كورو قروح سيهين غيمنا بدنيهين ودار geedaha ka baxa ee la yiraahdo yacni loo yaqaano muuska ay aad u cajiib badan yihiin hooskeedu uu daa'im yahay biyaheedu ay sumayaan faakihadeeda iyo qudaarteedu marnaba aysan kaa go'aynin firaaskeedu uu aad u sarreeyo dadkeedu ay da'yar yihiin dulli iyo qaymo darraha ay ka durugsan yihiin waa daariyaa badan rabbulcisa subxaanahu watacaala keliya ayaa garanaya dadka daartaa ku jiraa way cunaan way raaxaystaan dadka daartaa ku jira way cabaan way cunaan ma saxaroodaan mana kaadiyaan dadka daartaa ku jira way qusilaan ma ooyaan dadka daartaa ku jira way farxaan mana tiiraanyoodaan dadka daartaa ku jira way nimcaysaan nimcamidda ugu dambayda wayna caafimaadaan mana jiradaan dadka daartaa ku jira way dhalli yaraadaan mana gaboobaan dadka daarta ku jira way isbooqdaan saacadna isma waayaan dadka daarta ku jira waxay doonaan daqiiqadna ma waayaan waa daar cajiib badan nicmo kulligeed baa lagu sameeyey nicmada lagu sameeyey suuraddeeda cajiibkeeda kelmado yar buu nabigu ku cabiray waxaa daarta dhexdeeda ku sugan jannada la yidhaah waxaan ilu arkin oo aan ishu xamili karin dadka bani aadamka aan weli ku dhibcin oo aan dhagu maqlin quruubta bani aadamkuna aysan suuradaysa karin ayaa daartaa dhex yaalla daarta waa raaxo aan dhammaanayn raaxo lama yidhaahdo mid maalin dhammaanayse waa raaxo aan weligeed go'ayn waa raxmad isdaba joog ah waa mid aan weligeed dulli iyo dhib ka dambaynin ee raaxadeedu ay daa'im tahay lagama gaboobo lagama baxo lagama dhinto lagama dhibaatoobo lagaana dhici maayo waayo waxaa la yidhaah raaxo waxa raaxa ay raaxo tahay marka laba arrimood la helo waxa aad ka baqanaysa marka laga aamin geliyo oo dhan waxa aad doonaysa oo dhanna faraha lagaa saaro waroy jannadu waa saas waana meel hagaagsane dadu maad u dadaashaan allah subxaanahu watacaala kolka waxau yidhi yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda dadka jannada iskale ayaa laguu sheegayaa muttaqiinta cabsadayaalka alle dadka la yidhaah allaha raxmaanka